halkan oo qobnaha wararka daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan wararki ugu dambeeyeye somalilan cabdiraxmaan ciro oo la kulmay madaxweyne biixi kana bariyay inuu kursiga ku wareejiyo kalana hadlo beesha caalamka odayaasha habar awdal oo diiday la shaqeynta ciro huwanta oo ku faraxday doorashada ciro wararkii ugu dambeeyey xaaladda somalilan uu diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownaya cabdiraxmaan cabdulaahi ciro oo haatan sheegtay inuu yahay madaxweynaha somalilan islamarkaana guddiga doorashada dhowaan ay ku dhawaaqeen inuu yahay madaxweynaha somalilan kadib doorasho lagu shubtay oo guddiga doorashadu ay shaki badan geliyeen ayaa waxau la kulmay madaxweyneha jamhuuriyadda somalilan muuse biixi cabdi wuxuuna ku qaabilay kasriga madaxtooyada magaalada hargeysa madaxweyne biixi ayuuna kala hadlay xaalada dalka waxa laga yeelayo iyo sida ay tahay in xaaladan deg deg wax looga qabto islamarkaana la sameeyo wixii suurtagala sidaas oo kalena waxay u tahay in qorshahaan si weyn looga wada shaqeeyo islamarkaan la sameeyo wixii suurtagalah si dadaalkaasi loo wada sameeyo islamarkaan dhinacyadu si wada jir ah ay go-aan uga gaaraan

arintaani waxaa ka dhashay su-aalo badan oo ay tahay shacabku inayis weydiiyaan taasoo la xiriirta xukunka ma lagu wareejin karaa taasina dad badan ayaa isu weydiinayaa waxaana sidaasoo kalena ay tahay isbeddelkan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey waxaana sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel ayaa loo baahan yahay dadka qaarkoodna waxay ka wada hadlayaan dadaalkan tanayaana qayb ka ah xalalki ugu dambeeyey sidaasoo kalena waxay u tahay qorshe waqhti dheer soo jiitamayay in dadaalkaas laga wada shaqeeyo dadka qaarkoodna waxay u aragtaan arintidan in si muuqata looga wada shaqeeyo loona abuuro dadaal si weyn u saamayn kartaa in qorshahan loo gaaro waxaana dadku sidaas oo kale faham buuxa ka haystaan hannaankan inay tahay midda keliya ee kama dambaysta dadka qaarkoodna faham buuxa ayay ka haystaan inaysan suurtagal ahayn in xilligan kursiga lagu wareejiyo muuse biixina oo halkaasi ka baxo aysan suurtagal noqon karin somalilan iyadoo beeluhu ay diidan yihiin in cabdiraxmaan ciro hoggaanka somalilan uu qabto kursiga in lagu wareejiyo ayuu dalbaday sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo dadkuna ay dalbadaan in xalkan la gaaro waxaana arrintan qiimo ay u wada leedahay dadaalka keliya ee ay tahay maanta in si buuxda loo wada gaaro dadka qaarkoodna faham buuxa ayay arintaasi ka haystaan waxaan la leeyahay aragtidan qiimo weyn ayuu ugu fadhisaa dadaalkan tan ayaana qaybka ah xalalka saxda iyo sida somalilan ay u doonayso beesha caalamku inay kaalin kaga qaadato cadaadis la saaro ninkan isla markaana la wareejiyo kursiga walow dadka badankiis ay diidan yihiin cabdiraxmaan ciro inuu kursiga la wareego islamarkaana uu somalilan halkeyda kasii wado hogaankeeda balse dadku walwalka ugu badan ay qabaan waxa uu yahay wax laga yeeli karo iyo xaaladan in la abbaaro tan ayaana qiimo weyn bulshadu ugu fadhiisa dadka qaarkoodna waxay isweydiinayaan wax laga yeeli karo arrintan taasoo ah muhiim ma yahay in ninkaa kursiga loo dhiibo islamarkaana tani suurtagal ma tahay ayay dadka qaarkood ka fakerayaan waxayna aaminsan yihin n arrintaani ay qiimo weyn aysa ulahayn sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshahaan laga wada shaqeeyo tanina qiimo weyn ay ugu fadhisaa bulshada qaybeeda kala duwan waxaanadadku ay isha ku wada hayaan waxa laga yeelayo aragtidan qiimahay ugu fadhiso iyo isbedelada muuqda kuwaas oo ugu dambayntii xal siyaasadeed keeni kara walow dadka qaarkood ay leeyihiin tani muhiim ayay u tahay in dadaalkaani la hagaajiyo islamarkaana laga wada shaqeeyo iyadoo tillaabtaani taagan tahay dadka qaarkood waxay faham buuxo ka haystaan waxaa laga yeelayo sida somalilan ay siyaasadeeda u jaangoyinayso islamarkaana ugu hortagayso wixii qalalaasaa iyo caqabadaah oo haatan taagan بلشوين كسو مالان ايا سيادة قد ديدان عبد الرحمة الروحان وكتل ما مانينا اوقل من انو شعب كسو مالان اوه قابيو مرحلة دان حساسيه وحينو كوية ديان فشل سياسة ديد يمد امنيه وحسي داسو كلات المامن انو سنوقل من انو قانك اللقو امنو tan ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey oo ay dadku sameynayaan arintan ayaana qayb ka qaadan doontaa xasiloonida siyaasadeed go-aanka gaarista iyo in qorshahaasi ay noqdaan kuwo loo dhan yahay siyaasada ammaankana qeyb ada ka qaadan karta walow dadka qaarkooda ay leeyihiin tani muhiim ayay u tahay caalamka siyaasaddiisa go-aanka gaaristiisa sidaasoo kalena qayb weynayay ka tahay go-aanada saxda iyo faham buuxa in laga qaato siyaasadda guud ee somalilan haddaba madaxweyne biixi wuxuu isha ku hayaa xaaladan waxayna qiimo wada leedahay dhammaan dhinacyada siyaasada iyo ammaankeeda kuwaasuu si buuxdaa fahamkeeda isha ugu wada hayaa si kastaba tallaabooyinkan ayaa u baahan in aada looga faalloodo halka somalilan lagu furayo cidda loo dhiibayo waxaana jiraa qorsho muddooyinkii lasoo dhaafay laga wada shaqaynayay taasoo ah in markaasi somalilan loo dhiibo cid la ysku hadlayn karo siyaasad ahaan iyo qalbi ahaanba markaasi awooda inay somalilan ka saarto xaaladan walow dadka badankiis ay ka wada hadlayeen muhiimadda ay leedahay dadaalkaasi in la hubiyo isla markaana la xaqiijiyo guulaha siyaasadeed ee sida weyn loo gaari karo waxaana arrintaasi muhiim u ahayd dadaalo wakhti dheer soo socday tan ayaana qaybka ah dadaaladii ugu dambeeyey iyadoo dadku ay isha ku hayaan aragtidaasi guud ee qiimaha u leh dhinacyadoo dhan isbeddelkaas ayaana somalilan fursad gaara u ah waxaana sidaasoo kale ay u tahay qorshahaasi in laga wada shaqeeyo dadka qaarkoodna ay tahay tillaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana sidaasoo kale ay tahay in qorsho dhaba lala yimaado waxayna sidaasoo kale dadku samaynayaan in qorsho isku mida arrintaasi lagu wada caddeeyo dadka qaarkoodna ay tahay in isbeddel saxa dhinacyadu ay muujiyaan dadaaladaasna ay ka qayb qaataan sidii go-aan siyaasadeedoo deg dega loo gaari lahay loona hubi lahay xaqiiqooyinka saxda waxayna sidaasoo kale u tahay dhinacyadoo dhan mid ka mida go-aanada ugu sarreeyaa walow bulshada qeybeeda kala duwan ay isha ku hayaan sida saxda ee hoos loogu dhigi karo caqabadaha sidaasoo kale loo abuuri karo dadaalo wakhti dheer soo jiitamay iyadoo bulsho ahaan la gaaray mid ka mida go'aanada ugu sarreeya tan ayaana qayb ka noqon doontaa xasilooni wakhti dheer soo socotay tan ayaana sidaas oo kale muhiimad gaara sii doontaa amniga iyo siyaasada somalilan beesha habar awal warkeeda waa caddaysay waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin in ninkan xukunka la wareego isla markaana ays suurtagal ahayn in bulshada somalilan lagu sii daayo cid aan u qalmin inay hogaamiso waxayna ku eedeeyeen taasi inaanu ahayn wax saxa sidaas oo kalena loo baahan yahay dadaal deg dega in lala yimaado isla markaana dhinacyadu ay abuuraan xasilooni muuqata inkastoo qodobkaasi uu ka qayb qaadan karo danaha siyaasadeed haddana beeshu waxay caddaysay inaysan doonayn fashil iyo caqabado soo kordha waxayna sheegtay beesha habarawal inay diidday la shaqaynta cirro islamarkaana aysa diyaar u ahayn inay la howlgasho waxayna ku tilmaantay ninaan u qalmin somalilan inuu xaaladaani ka saaro dhanka kale kooxaha wantaa iyo maleeshiya beeleedka kasoo jeeda dhanka puntland ayaa dabaaldeeg markaasi ku dhiftay waxayna sheegeen ciro inuu yahay nin laga adag yahay islamarkaana ay dhul badan qabsan karaan somalilanna ay kala jebi karaan taasoo shaki cusub oo hor la dhalisay iyo inay dadku wax iska weydiiyaan waxa laga yeeli karo iyo go'aanada ay tahay in laga qaato dhammaan tilaabooyinkaasi wakhti ku abboon ayay ku yimaadeen su-aalahaas ayaana dad badan ku dhashay waxaana muhiimad u tahay in arrinkaas si saxa looga jawaabo dadkuna ay qaataan aragtidooda middaan la xiriirta tan ayaan ugu dambayntii keeni doontaa hanaan wada shaqayn isbeddel loo dhan yahay iyo waddada ay tahay in somaliland ay ku gaari karto xaqiiqada dhabta ee siyaasadda qorshaynta iyo in hoos loo dhigo khataraha ka imaanaya kooxaha kala duwan wnto haddii ku faraxdo doorashada markaasi ciro waxay ka dhigan tahay inay aqbaleen inay sii wadaan khalalaasahooda isla markaana cirro iyo kooxdiisa ay u muuqdaan kuwa markaasi ku garab sii kara horey waxaa u jirtay inay u dabaal degeen islamarkaana ay aad u soo dhaweeyeen in ciro uu doorashada qayb ka yahay waxaana ciro lagu eedeeya inuu horey ugu dabaaldegay in ciidanka qaranka dhibaatooyin ay soo gaarto isagii xisbigiisaba horey eeday maas ay u wajahayeen haatana in loo dabaal dego tani waxay dhalin kartaa kal haki weyn iyo xaalad u baahan in si muuqata looga jawaab caddaymo buuxda ayayna arrimaha siin kartaa siyaasadda amnigii kala dambaynta waxayna qayb ka tahay qorshayaal siyaasadeed oo si adag arrimahaasi u soo jiidan kara dadka qaarkoodna faham buuxa ayay arrimahaasi ka haystaan dadaalkaas ayaana dhalin kara mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee sida buuxda qiimaha ugu leh dhinacyadoo dhan waxaana aragtidaasi qiimo weyn ugu fadhisaa dadaallo siyaasadeed go-aan qaadasho iyo fursado deg dega inkastoo dadka badankood ay leeyihiin arinkaani muhiim ayuu yahay xaaladda siyaasadeed iyo ammaankaba haddana qiimo adag ayuu ugu fadhiyaa kooxo hoo dhan waa inay aragtidaasi aqbalaan siyaasad ahaanna si buuxda ayaa looga doodayay danahan tan ayaana qaybka aragtidii ugu dambeysay ee bulshada qaybheeda kala duwan ay sida buuxda u fahamsan yihiin waxaana laga wada hadlayaa go'aanada xigo tallaabadaan gudahaan daawadeyal intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka tan intaan mar kale kulmayna waxan kga tegeynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsan tihiin daawashadiina saaxiibayaal